معاد له شكر له إذن كاكو إذن كو محضرين خير كستبنك وعدك انت زدنك ذين فلنا إذن كاك إذن كو نولنا هاي نولا شاين مراشدين كل إذن كواي الحمد لله واحد كان محضرين إذن كا إذن محضرين مامول كدق ماذا كحدة يو قبل كبنادر وقع عنك هلي يه مامول كقبل كبنادر أيام ما انت وحاو كرمير كتغي وها هاي كاكوبان تهاي دق ماذا كحدة بركة عياشة كنول وحونا هالكاشي غارشيي هدق سوغو جرتا راشين يبعو ودوميها دق ماذا كحدة يو قبل كبنادر أياشي دوكال وحو ديبو دجين اسميي داد حالي روب كيحو قناه إيكا قادين قريهو دا قوبها او غاري قدوميها دق ماذا كحدة يو قبل كبنادر محمد يوسف محمد أيا وحا كاميدا قري وكا غيريو ديه وحنوك شقيرا إسلام مركانا إيقادين بيهي روب كيحو قناه حالي دايي واكان قدوميها دق ماذا كحدة محمد يوسف محمد وشرح أيا وحياباها ينديهي سوكو أركي أساقو قرم دق دق قدريه بلشادة سوماليهد وحيساتا إني لسو غاران داد كان لباتيسان وحان جوغنا دق ماذا كحدة غيبتا براك عياش وإكاد دقنيهين waxaan ku sawirnay hadda waaxda saddexaad ee Umar Fiasco ee waxaan joognaa guri oo ilmo yar oo 7 bilood 6 bilood jira oo ku geeriyooday xalay oo ugu geeriyooday roobkii iyo dhaxantii een khayrkii Ilaahay keenay ugu geeriyooday oo guri u deganaa ku soo daayay roobkii iyo biyihii marka aanu geyna waan soo aasnay een anagoo fulinayna awaamirtii iyo amarkii uu nasiiyay maamulka gobolka Banaadirna xalay ilaa saacadan waan dhex taaganahay waan ka dhex shaqeynayna een deeqir oo nagu soo dhiibay gobolka Banaadir oo bacar roob ka kooban la waan gaarsiinay iyo raashin yar een marka sida u jeedin hadda waxaan ku suganahay gurigi ilmaha uu ka geeriyooday dad aad u tira badan oo 18 kun iyo wax la jira oo barakacayaalina waa degan yihiin degmada een duruufo kala duwanna ku nool waxay u baahan yihiin qof bil'aadan waxa u baahnaa hooy cunto caafimaad nadaafad wax kasta waxbarasho wax kasta qof bil'aadan u baahan yihiin waan u jeedin duruufta iyo darxumad ay ku nool yihiin marka waxaan leenahay cid kasta oo Ilaahay wax siiyay iyo dawladdooduba si degdeg ah u soo gaadho dawladdooduna way ka wareysaa khaas ahaan gobolka Banaadir si wuxuu uga warhayaa aad iyo aada oo haddaba awaamirtan iyo amarkan asaga bixshay deeqdan soo gaarsiinana asaga noo soo dhiibay oo lagu amray inaan gaarsiino waan uga mahadcelinaynaa maayarkeena cusub ee roobkan ilaa haddaba u socdaa saacadan hadda aan taaganahay waan ugu daayaa oo u socda roobka u jeedin annagana waan dhex taaganahay een maama waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo een Ilaahay naga jeclaado saqiirkaas een haddana bacdaas iyo roob aan idin keenay waxaaba kale insha Allah taala waan soo dadali doonaa Ilaahay idinkiis oo gobolka Banaadir idin maqan een inaad tan dhoyn iyo alaab kale heshaan baa laga yaabaa Ilaahay idinkiis la idin keeno la noo kiin soo dhiib anaguna in soo gaarsiino marka insha Allah taala waan sii socon doonaa waan sii wadeynaa een goobaha kale aan tagi doono goobo badan oo kale inoo dhiman hadda laakiin waxaan ku suganahay guriga ilmaha yarka ka saqeera xalay ee uu saqeeray roobki xalay yimid khayr madarka xalay yimid Ilaahay keenay aad aad u maashantay Cabdiraxmaan Kambaala Kalsan TV Muqdisho.